kusoo dhawaada shabakada Suncordris oo bixisa 10 ATR of Soomaaliya. Muqaalkan kooban waxaan ku eegi doonaa sida loo isticmaalo shabakada Suncordris. Waxaan fududeynay dhisaynkii hore oo aan u beddelnay qaabkan, oo aad wax walba ka heli kartid meeshii aad ka filaysay. Waxaad arki kartaa koorsooyinkii, waxaad arki kartaa forumkii ama madashii, waxaad arki kartaa learning bats ama hannaan waxbarasho. Waxaa halkan kugu jira koorsooyinkii oo grade system ah ama taxan. Halkan waxaa ku arkaysaa category walba iyo path walba. Path waxa weeye waa multiple categories oo koorsooyinkii kusii dhex jiraan. Waa hannaan waxbarasho, tusaale ahaan HTML, CSS, JavaScript, PHP, saas oo kale, oo qofkii aan garanahay meel wax ka bilaabo ayay hagayaan. Soo tusaale ahaan hannaan waxbarashadan ku dhufano oo databases oo kale, waxaa kartaa access ba ugu horeeya, kabacdi MySQL ayaa ku xiga. Waxaa arki kartaa qaybihii kale kategoriyada, tusaale ahaan kategoriga la dhaho Office haddaad ku dhufatid, waxaa ku jira kooraskan MS Access-ka, kategoriyada kale HTML iyo CSS-na haddaad ku dhufatid, iyo kuwa soo socdaba waxaa ku jira koorsooyin la xidhiidha. Halkan waxaa kugu taxan koorsooyinkii, kooras walbana wuxuu leeyahay mataqaanaa magaciisii, inta arday ee hadda iska diiwaangelisay, hadduu free yahay iyo hadduu lacag yahay, iyo weliba waxaan kusoo darnay rating system oo hadda kooraska qiimeyn kartid si aad ugu dhiirigelisid ardayda kale ee websiteka soo booqanaya oo aad kusoo gudbisid talooyinkaaga iyo tusaalooyinkaaga. Inta markan ka nimaano, waxaad samayn kartaa websiteka oo iska diiwaangelin kartaa. Registration system-kii waa fududeynay, keliya magacaaga iyo magaca aabaha. Waxaan kusoo darnay meel aad ku qori kartid labada lambar oo isku daray 5 iyo 4 oo tiro ahaan halka u gelinaysid, oo 9 tusaale ahaan, si dadka ajaanibta ay websiteka iska diiwaangelinaya aanu xakamayno, waayo dad badan oo ajaanib ayaa websiteka iska diiwaangeliya. Haddii aad user hore kulahaydna waad gelaysaa userkaagii. Koorsooyinkan ayaad arki kartaa, tusaale ahaan kooraskan ugu dambeeya hadaan ku dhufto, waxaa halkan ka arki kartaa kooraska macluumaadkiisii, waxaa kaloo ka arki kartaa descriptionkii kooraska oo faahfaahsan, waxaa arki kartaa contentskii ama wuxuu ka koobnaa koorasku, waana rayd karin kartaa kooraska. Haddii aad login tahay waxaad siin kartaa 4 star 5 star, kabacdi waxaa dhihi kartaa intaas ku fiican yahay, waxaya waxaana way khaldan yihiin. Halkana waxaa ku arki doontaa insha allah wax la dhaho overall rating. Oo waxaa intaa kuu dheer kooraska fiidiyodiisa, haddii koorasku lacag yahay, fiidiyoyada xidhan maahane kuwa kale baromada, si aad u ogaatid kooraskan qiimaha uleeya waa arki kartaa. Halkan hadda waxaa furan ilaa 10 ugu horeeya fiidiyo free yihiin. Kooraska freega ah haddii aad diiwaan gashan tahay waxaa samayn kartaa caadi, ayaad uga daawan kartaa tusaale ahaan kooraskan haddaad ku dhufto, aada ayaa uga daawan kartaa, daawo ayaad leedahay. Fiidiyodiisa dhan kuu soo baxayaan sababtoo ah waxaa tahay free user ah, userkaagu uu diiwaan gashan yahay. Qofkaan diiwaan gashanayn ma arki karo. Haddii aad u baahantahay inaad kooras gadatid, qaabkan fudud ayaa raacaysaa, kooraska ayaa ku dhufanaysaa, kabacdina waxaad tagaysaa fiidiyo ka mid ah video premium ah oo locked ah ama lacag ah, waxaa ku dhufanaysaa halkan guji si aad u iibsatid kooraska. Marka ugu horreysa wuxuu ku geynayaa qaybta loginka registration-ka haddaadan diiwaan gashanayn. Haddaad soo diiwaangelisin halkan u keenayaa, wuxuu horeyda soo qaatay user-kaagii, shirkadda aad wax ku bixinaysid, kooraska qiimihiisa, qiimaha kooraska ku hor qoran baa bixinaysaa, tusaale kooraska $10 ayaa ku hor qoran, lambarkii aad kasoo dirtay ayaa halkan gelinaysaa. Saasoo kale marka u gelisid oo aad ka horeysiisay haddii 252 63 saasoo kale yihiin, halkan aad tixraaca transaction ID ayaa jira, transactionka qoreysaa. Haddaad untidna hadalba ku qoreysaa lacagta halkaasaan kasoo diray, kabacdi waa codsanaysaa, si manual ama automatica ayaan ugu soo jawaabin doonaa. Haddii aad intaas lagu soo jawaabi wayna waxaad la xiriiri kartaa ciwaanadan ka codsatid, kabacdina wuxuu gelayaa qeybta bendingka. Hadhow markaad kooraska kusoo noqotid dib uma gadan doontid. Waxaa intaa ku dheer waxaad heli kartaa qeybta forumka, ayaad geli kartaa, waxaad arki kartaa su-aalihii ugu dambeeyay lasoo dhigay, sidoo kale su-aal ayaad weydiin kartaa. Su-aasha intaada weydiin waa search garayn kartaa oo waa baari kartaa oo qeybta search-ka ayaa tegaysaa. Haddii kalena su-aasha halkan aad nagu weydiinaysaa, waxaad tegi kartaa qeybta courses-ka. Courses-ka waa filter garayn kartaa. Marka insha allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabillaahi towfiiq.